wasiirka xafiiska curinta iyo tiknoolojiyadda dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Naaji Maxamed ayaa ka warbixiyay ujeedooyinka uu u aasaasan yahay xafiiska iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadku wax soo saarkiisa nolosheeda inaga ka deegaan ahaan waxay ku xidhan tahay xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beerley walaa dadkeennu. Marka wax soo saarka ay soo saarayaan ama beera hadduu noqdo ama ha noqdo xoolaha, wuxuu u baahan yahay sidii awyaasheena ka soo gaadhnay ilaa maantaba la isticmaalayay, si ka yar duwan oo ka casriyeysan oo ka fudud oogana qarash yar oogana dhib yar, in iyadoo tiknoolojiyadda la adeegsanayo in xoolihii wax lagaga soo saaro, wax soo saarkii xoolaha kor loogu qaado ama kii beerahaba kor loogu qaado. Tusaale yar hadaan kasoo qaato, waxaad ku waxaynayaa oo annaga xafiis ahaanna waxyaalaha aan inta badan aan shiiska saarayna waxaa loo baahan yahay waa biyo labadan wax soo saarbo in kor loo qaado wax salku ah. Biyahaasi ama ceel dhulka hoostiisa laga soo saaro ama kuwa dhulka yaallo oo webigii socday durduray ha noqdo ama kuwa la qabtay oo meel webigay ahaatee, in marka loo isticmaalo xoolihii waraabkoodii ama dadka cabitaankiisii wax soo saarkii bay dacalka keenaysaa, in qaab beera loo isticmaalo waxbay ka keenaysaa. Marka si sidii hore ka duwan marka in tiknoolojiyadda iyadoo la adeegsanayo, tusaale ahaan qoraxdoo kale, in wax soo saarkan kor loo qaadi karayo tijaabo iyo daraasaadkeeda ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay inuu xafiisku ka howlan yahay yegleelidda goob casri ah taas oo lagu kaydinayo macluumaadka shaqsiyadeed. Waxa uuna sheegay inay fududeynayso helidda xogaha shaqsiga hab online ah. In horta waddankani dadku qof walba uu yeesho identity digital aho marka la geliyo koodhkaasi, Naaji inuu soo baadayo 12 Naaji iman karin oo 12 mustaqbalo oo kala deegaan laga qaatay ama kala degmo laga qaatay imanaynin, maaragtay background-gaadii wixii dhan buu soo dhigayade. Marka inaad ganacsato, inaad qof wax la gadato, inaad dambi gasho, in la waxeeyo, waxaan oo dhan cyber security baa la xidhiisan. Marka waa hawl ballaaran, laakiin waa loo geedi qaaday xagga weli hadda waddadii saxda ahayd baa la aaday, baan isleenahay, waana lagu hawl jiraa. Waqtigii ay hirgalaysana waan u wada joogayna, dadaal baan wada sameynay. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka dhalinyarada barta culumta la xidhiidha tiknoolojiyadda iyo kuwa leh hibada hal abuureed ee curinta inuu xafiisku mudnaan gaar ah siinayo. Marka laakiin bulshada waxaan ugu baaqaynaa marka dadku hal abuurka Ilaahay siiyey waxay tijaabiyeen oo dhan bay ahayaan, oo gacan qabad yar haddii la gacan qabto wax ummadda natiijo noqon kara ayaa halo inaan la soo xidhiidhaan. Haddii meelaha gobollada fogfog ay jiraan TV-yada ay la xidhiidhayaan, waa isku xidhanahay shaqada TV-ska. Marka bulshada horta xaggeeda dadka ku dhex jira sidaasaan leeyahay. Dhalinyarta baratay aqoontan ICT-ga waxaan leeyahay waa fursad weyn. Xagga tayada wax ka dhinaado geed socodka lagu gaadhaya, shaqaale mushaar inuu qaato qofku waxaa ka muhiimsan dabadato sanad ama labu rafaadaya, way dhib badan tahay shirkadahan ICT-ga marka la kicinayo shirkad la aasaasayo. Laakiin in ay nala soo xidhiidhaan, aan ka gacansiino in shirkadaha ay samaystaan fikirkooda iyadoo ka duulayaan dhowr dhowr qof iskugu tagaan, ugu badnaan ilaa 10 qof iyo ilaa 3 wax ka sarreeyo, in aan ku xidhno shaqa abuurka gacu kubcintoodan aan ka warhayno, day dadaalaan waxba u qarxi karayo dhaqaal uu sameyn, dadkana wax buu taray adiga waxaynaya. Marka xaggan inay ku hamiyaan ay u soo jeedsadaan. Nidaamka tiknoolojiyadda ayaa ah mid si xawli ah ugu hirgalaya dunida, isla markaasna wadamada hore u maray ayaa ku tartamayo hanaanka casri ee tiknoolojiyadda. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab,
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayda hab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group